السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمها يقدر انتم مدنو ميلكستو أدافع الدنيا يدعى لذبات كالتشوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن واختكستو آلين تحيبة ونكسن كسر دوادة وربحنا دي قدن بيي أم أبري ديدي مركستا يقوركستا يحلكستا واه آدنوغا براتين ملشي يباليت كي أبادنا أيا قدها أقالي عاسي مدما ملقوباليت كبوتسلان إي قرو حادابا ملشي يباليت كان هوبيسان محييهين حالكيس كسعودان ييس كأمرقاتان وحان ربا موغال كي أدن بيي إيا وربحين رسمية إنا نيدي كدبقي لنا عكرنا وحان إذين ودا أفر ديارة دود أو آه كوة دقالكا قماتيغانا وكا عاه أيا لغو أركي إياغو أو تشوغو سكو دوليا حيرت سيلا warar khilaafsan ayaa iyagana ka soo baxaya cidda iska leh iyo cidda soo dirtayba bal muqaalkooda iyo warbixinna inaan idin ka daba geeyo ayaan rabaa dhinaca kanana waxaan idin wadaa in badan ayaad maqasheen buqdarkeen hadaba buqdarkeen sababta ay uga soo baxeen ciidamada iyo markii hore cidda degana jirtayba warbixin iyo muqaal ciidamada ah ayaan idin ka wada hadaba intaan ugu dagaalin sidii caadadeena ahayd fadlan hadaan ugu cusubtay subscribe soo dheer lana si wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idin koo kala hore hadii aan nolo joogteena wariid ka mahadcelinaya like to markasta waxaan oo taadir gelin meel fog fog yaa saaxiib farabadan oo gaarsiinaysa wixii talo iyo tusaalana commentiga hoose ayaan nagu soo wadaagi kartaan ku soo dhawaada hadaba maleeshiya beeleed farabadan oo ka amar qaata aranjaan ayaa gudaha u galay caasimada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garoow bal marka koowaad muqaalkooda iyo ujeedadooda iyo inta ay la egyeen ba aynu wada daawano kadib aynu falanqaynta u sii gudagali doonaa waxaan taageerayna oo ka dabaleena oo taageerayna go'aanka isimada ninki meel ka mara oo wuxuu og yahay oo ka faa'iiday oo haddii raax ku dhaqaaqo wuxuu ka yaraan yaa waxna la ka siin hadii aan qaada weydina awl baahro loo oranjay maxamed soo baxay anagu danay soo bax ka oranayna bartan kugu waanayna waxaan leenahay hadaan nahay ciidanka ciise maxamuud ee ka yimid soo xaj qeyr ee hawshaas qaado waxaanu nahay beelweynta ciise maxamuud waxaanan ogolayn muddo kororsi waxaanu nahay ciidan ka socda beesha ciise beelweynta ciise maxamuud qaybaha kala duwan waxaanu ku soo biiray ciidanka dalab halkan oo ah duleedka runtii maleeshiyaadkan aad u jeedaan waxay ka amar qaataan aranjaan anigu oran maayo aranjaan ee waxaan leeyahay waa aran shaydaan wey qofka maanta doonaya garow oo nabada caasimadii oo nabada shacabkii dowlad goboleedka Puntland oo nabad ku nool iskana shaqaysanaya doonaya inuu maanta xabad ka rido waa shaydaan iyo waliba dulli ugu dambeyn xisbiga sheegtay mucaaradka Puntland inay yihiin una taagan yihiin doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ee inagu soo foodle ayaa waxa ay ku soo daabulayaan caasimada maleeshiyaad macawisle iyo waliba Marya Calas iyagoo doonaya inaysan dhicin doorasho xalaala oo qof fiicuda halka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo weli go'aankiisii adkaa uu ku taagan yahay weliba shacabkuna ay ku raacsan yihiin inay dhacdo doorasho qof fiicuda aran shaydaan ayaa waxay doonaysaa in la qabto doorashadii baarlamaanka lixdan iyo lixdanka inta qol lagu xidho laaluushna hadhow tajaabka gacanta loo geliyo sidaana ay wax ku helaan hase ahaatee bal weyn u eeganaa xaaladdu halka ay isu biyashabata haddeen ka gudubna halkaas aynu u soo laabanno afar diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ayaa lagu arkay iyaga oo dul hayhaabaya xeebta Sayla bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno halkani waa xeebta Sayla diyaaradahan dul hayaabaya ila iyo hadda lama garanayo ujeedadooda laakiinse warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya kuwaas oo sheegaya inay iska leedahay dawladda Ingiriiska ama dalka UK halka warar kalena ay sheegayaan inay iska leedahay ama in uu iska leeyahay dawladda dalka Mareykanka ee USA diyaaradahan oo joog hoose ku duulaya ayaa argagax galiyay shacabka ku nool Sayla hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga
والرسميانا لما هايو ديارة دهان عدة إسكالة إي حالك أي كيما دين إي أجيدة ده أي أغوريغيان سايلا وحي واربحينا إي كسو كردانا إن شاء الله ديب أيار إذي كسو شيق دونا أنكو قدمنا مغالكا نودن بيانا وحا أكو سابسان يحي بقدر كاين داد فرنبادان أي كوار إرسان حالك سؤال فرنبادان لأيكسو ويدي بقدر كاين مركي هوري يا دقنان شري يا إسكالهان شري سببت أي عيدامدو أغسو بحين محاي تهي يا سقعان تا أغلي بقدر كاين مامول كماليشيات كحلمك عباه السمالينا هادا بسركال كميدة سراكيشا كسوغان حديرتو بقدر كاين أي وحبا إنو شيغي إنو نفافاهنا أين ودا داون بقدر كاين يمشي اللي يطلع عمر لما ده بحكي صوت شيدان ده كان ك S S C ترد محمد سياط برا حد بيها هاي لما ده بيلاط عمر هالشي يده مجاله مدحه حلقي إيرجال شوقي ولما ده يكون يو أفرتي بس شنتي وده كان ماذا كان لسخار لسخار قطعي وريك على صوص عارين عام دولت سمعني كذا بيا على سمين marka waxay kula lagu sameeyay labada tuulada nooc qaldan oo loo adeegsaday bulshada halkan deganayd ee ciidamo iyo awood saaseena ku dhismeen ee labada Bal Umar iyo Boqdhorkayn labaduba waa deegaanka SSC midna ma aha baa dariskan lahay ee bariga Burco ee kama soo jeedaan ulahan sida ay ku dhismeen waxay ahayd si la oga oo lagu soo duulay oo awood ah oo tigniko konton gaari ka badan la dul dhigay iyadoo ka maxliga dad shacab ah iyo xoolo dhaqato ay degan yihiin runti taliyuhu waa sida uu sheegay waxaan filayaa inaad warbixin ama jawaab rasmi ah aad ka hesheen muqaalka markii aad daawateen aad ku qaraadeen haddii la soo gaadhey ila iyo dhamaadka waxaan si sharaf leh kaga codsanayo subscribe no soo dhe leeli si wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala tan inta aan ka kulmi doono waxaan kaga tagayaa fi amaanillah.